maamulka dawladda hoose ee degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka cusub ee uu hoggaamiyey meeyarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil waxa uu qabsoomay waxqabad muuqda oo ka hirgalay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana waxqabadkaasi uu suuro galay muddada halka sano ah ee xafiiska ay joogeen maamulka golaha deegaanka cusub ee degmadu. Geesta kale, waxaa iyaguna waxqabadka dawladda hoose ka warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada Axmed Maxamuud Cumar Kowte iyo xogeeyaha fulinta ee dawladda hoose Boos Dubad Boos. Waxaa noo qabsoomay ee aanu qabannay haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waa ka marqaati. Mashaariicdaasi ay hirgeliyeen waxaa ka mid ah horumarinta waddooyinka iyo jidadka magaalada, dhismaha suuqa khudaarta iyo hilibka ee Nafaqo, diiwaangelinta guryaha magaalada Laascaanood, soo iibinta gaadiid cusub iyo tayeynta kuwii hore, shaqo abuurka dhalinyarada, dhammaystirka master plan-ta magaalada Laascaanood, tayeynta shaqaalaha dawladda hoose, dib u habaynta dakhliga iyo nidaamka maaliyadeed, xalinta khilaafaadka iyo muranada dhulka. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwa kale inta uu socdo. Hal sano ayaa ka soo wareegtay kadib markii magaalada Laascaanood ay yeelatay golihii deegaan ee labaad, waxaana 28-kii bishii Juun 2020 ay degmada Laascaanood yeelatay maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub, kuwaasi oo hoggaamin doona gola deegaan oo cusub. Waxaana golahaasi deegaan lagu dhaariyey inay si daacadnimo ugu adeegaan bulshadooda. Wallaahi billaahi tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda dadkayga dalkayga iyo shuruucda u degan wixii aan shariicada Islaamka khilaafin baa igu wallaahiya. Iyadoona intaasi kadib ay yeesheen kalfadhigoodii ugu horreeyey, sidoo kalena ay kulamo isxog wareysiya la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascaanood. Hoggaanka cusub ee degmada Laascaanood iyagoo og baahida bulshadu ay u qabto wax ka qabashada laamiga weyn ee halbowlaha, kaasi oo dayactir ballaadhan aan helin tan iyo markii ay hirgelisay dowladda Shiinaha ee jidkaasi dhistay, ayaa dowladda hoose iyo maamulkeedu waxay ku dhiiradeen ballaadhinta laamigaasi Shiinuhu dhisay, iyadoo la dhisay 5 kilomitir iyo badh oo lagu hirgeliyey nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano asfalka amaba rooga. Maanta waxaanu joognaa muddo ku siman hal sano. Muddada ku siman halka sano haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo aan ahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada, waxaan noo qabsoomay shaqooyin baaxad leh oo waxtar badan ku soo kordhiyey degmada Laascaanood. Waxaa ka mid ah lambar 1 hirgelinta mashaariic horumarineed, 2 toosinta iyo nidaamka shaqada dawladda hoose, 3 dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda hoose, 4 toosin iyo sixitaan aanu ku sameynay nidaamka dhaqaalaha iyo cashuuraha, 5 abuurista fursado shaqo oo aanu sameynay dhalinyaro ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ah dhalinyaradii waxbaratay oo aanu siinay fursado shaqo, 6 maamulka aanu u daadajinay xaafadaha 5 xaafad ee magaalada ama 5 degmo hoosaad, 7 xallinta khilaafaadka dhulka oo caqabado badan ku haya magaalada Laascaanood oo aanu xal badan ka gaadhnay, mas-uuliyad badan aanu iska saarnay. Waddooyinka oo ahaa ahamiyadda koowaad iyo baahiyaha ka jira guud ahaan 5 degmo ee ka kooban tahay magaalada Laascaanood ayaa golaha deegaanka ee degmadu isla qaateen in wax laga qabto, waxaana muddada halka sano ee goluhu jiray la fuliyey
banaynta in ka badan 95 wado oo laga baneeyay xaafadaha kala duwan iyo koonayaasha magaalada kuwaas oo qayb ka ahaa fiditaanka degmada Laascanood waxana wadooyinkaasi ay hadda yihiin kuwa ay ku manaafacaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxa sidoo kale la tumiyay dhismayaal isugu jira daaro iyo meherada ganacsi oo sandaqada ah kuwaasi oo wadooyinka xiray isla markaasna sifooyin sharci darro ah uga dhisnaa goobaha wadooyinka waxaanu banaynay 95 wado oo wadada ugu dheerna ay tahay 2 km wadada ugu yarina ay tahay 150 mitir oo magaalada dhexdeeda maamulka cusub ee degmadu waxay tayeen iyo horumar ku sameeyeen shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood iyagoo mushaarkii ay qaadan jireen u kordhiyay 2 jibaar in ka badan waxa shaqaalaha loo sameeyay ID card ama kaarka aqoonsiga geesta kale waxa la kordhiyay waqtiga shaqaaluhu ay shaqeynayaan iyadoo laga dhigay inay shaqada soo galaan 7 subaxnimo ayna ka baxaan 2 duhurnimo sidoo kale waxa gudida fulinta ee degmadu mar labaad shaqada ku soo laabtaan 4 barka galabnimo kuwaasi oo ka baxa shaqada toban ka habeenimo waxaan dib u habeyn lagu sameeyay dhamaan waaxyaha dawladda hoose ee degmada Laascanood haday tahay dhanka maaliyadda haday tahay dhanka isla xisaabtanka haday tahay dhanka shaqaalaha horumarka dhamaan qaybaha kala duwan ee dawladda hoose dib u habeyn waxaan ku sameeyay nidaamka shaqada iyo shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood waxaan hirgelinay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha oo muhiim u ah dawladda hoose ee degmada Laascanood aan horey u jirin kaasoo kaalin weyn ka qaadanaya habsami socodka shaqada iyo isla xisaabtanka shaqaalaha waxaanu diiwaan gelinay dhammaan shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood aan horey u diiwaan gashanayn mid kastana shaqaale kastana aanu sameynay form u gaar ah oo caddeynaya xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa shaqo ee saaran waxaanu sameeyay dhammaan shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood kaarka aqoonsiga shaqaalnimo ee dawladda hoose ee degmada Laascanood waan horey u jirin waxaanu hirgelinay nidaamka hadriska ama isla xisaabtanka shaqaalaha ee fingerprintarka oo ah markii ugu horeysay dawladda hoose laga hirgeliyo oo kaalin weyn ka qaadanaya in shacabka ku dhaqan degmada Laascanood ay helaan shaqaalo u adeega waqti ku filan ama waqtiga loo asteeyay shaqada waxaanu dhammaan qalabeynay isbeddel aan ku sameynay xafiisyada kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Laascanood waxaan isbeddel ku sameynay waqtiga shaqada dawladda hoose ee degmada Laascanood oo aan horey u fadhiin taasoo qayb weyn ka qaadanaysa inay bulshadu hesho shaqaalo u shaqeeya waqti ku filan xilliga shaqada la soo galeeyo ama shaqada dawladda hoose ee bilaabmaysa dhammaan xafiisyada iyo howlwadeenadaba laga rabo inay xafiisyadooda ku sugnadaan waa 7 subaxnimo xilliga loo asteeyay shaqada inay ku gaadhaana waa 2 duhurnimo haddii aysan u ol shaqo muhiim ah oo u baahan in la sii dhammaystiro waxaanu tayeynay oo kor u qaadnay aqoonta shaqaalaha iyo xirfadda shaqaalaha labadaba taas oo saamaxaysa in bulshadu ay hesho shaqaalo si hufan ugu shaqeeya nidaam shaqo oo dhammaystiran u qabta taas waxay saamaxaysaa inay bulshadu gaadho ama degmadu gaadho horumarka ay higsanaysay runtii mashaariicda dawladda hoose ee degmada Laascanood meel fiican ayay marayaan qaarkoodna waa gabagabo qaarkoodna iyagoo dhammaaday baan xafiiskaybi inta insha Allah noo hadhay 20 mashruuc ka hadhayna insha Allah waa rajaynaynaa in sanadka inta dhiman ay ka noo dhameystirnaato dawladda hoose ee degmada Laascanood waxay dhameystirtay master plan-ka 5 degmo ee magaaladaasi Laascanood waxaanu dhaqaajinay dhameystirka master plan-kii waanu dhamaantii dhulka ku yaala magaalada Laascanood ugu talagalay inaanu u kala saarno 5 km ee dawladda dhexe ama wasaaradda hawlaha guud u qorsheysay inay 20 sano ee soo socda ama 10 sano ee soo socda ay magaalada ku fido waxaanu u kala saarnay dhul iyo wado dhamaantiina waanu dhameystirnay haddana gabagabo ku dhow yahay waxa la qorsheeyay dhul dhan 1046 blog oo u dhiganta 12,460 blog
waxaan hadda qorshuhu ku socdaa 600 iyo 8 blog oo u dhiganta 600 6000 iyo 8000 blog u dhiganta. Waxaanu hirgelinay nidaamka GIS-ka oo yareynaya meesha ka saaraya murankii dhulka la isku qabsan jiray iyo inuu dhaco xadgudub wado iyo meelaha danta guud, isla markaana shaqadan noo saamaxaya haddii aan meesha ka tagnaan noqon doona barnaamij fiican oo insha Allahu inta hadhay la nool yahay caawin doona inuusan dhicin wax muran ah. Mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Laascaanood intii xafiiska joogeen waxay isbeddel ballaaran ay ku sameeyeen nidaamka dakhliga iyo maaliyadda ee dawladda hoose ee degmada Laascaanood. Hoosinta iyo sixidda aan ku sameeyney nidaamka dhaqaalaha iyo cashuuraha, waxaanu nidaam u sameeyney qaabkii loo maamuli jiray dhaqaalaha oo waafaqsan nidaamka dhaqaalaha ee dalka. Waxaanu sameeyney oo aanu sixid ku sameeyney nidaamkii cashuuraha. Waad ogtihiin magaaladeena cashuuraha laga qaado markii hore way koobnaayeen, waxaanu dhammaan diiwaan gelinay cid kasta oo cashuur ku waajibtay. Hadday tahay gaadiileyda magaalada gudaheeda tagaasida iyo wixii la mid ah, hadday tahay guryaha, hadday tahay dhulka, dhammaan cid kasta oo cashuur ku waajibtay waanu diiwaan gelinay. Waxaanu u sameeyney nidaam ay ku bixiyaan cashuurta. Ciidanka dabdamisku waxa bulshada ay u hayaan adeegyo nafurnimo ah, kuwaasoo 24 saacadood ay heegan ugu jiraan la tacaalista masiibooyinka dabka. Waxaana dawladda hoose ee degmada Laascaanood ay u dhistay ciidamada dabdamiska ee degmada wadooyin ay u maraan howlahooda oo ka baxa xaruntooda. Waxaana taasi ay kaliftay in dawladda hoose ee Laascaanood ay iibsato dhul dadweynuhu ay lahaayeen, kuwaasi oo ku gudbanaa wadooyinkii loo baahnaa xaruntaasina yeelato. Waxaana dhismayaashaasi goobihii ay ku yaaleen laga baneeyey wadooyin ka baxa xarunta ciidanka dabdamiska ee Laascaanood. Jidadkaasi oo si sahlan ay u isticmaalaan ciidamadu marka ay gurmanayaan. Waxaanu sameynay ama aanu u iibinay xarunta ciidanka dabdamiska dhul ay u baahatay oo ciidanku u baahday oo ah baakinkii ama wajahadii xarunta dabdamiska si howlaha gaadiidku ay ugu fududaadaan. Waanu sameynay dhulkaana waanu iibinay. Muddadii halka sano ee xafiiska joogeen mas'uuliyiinta degmada Laascaanood waxay muhiimadda siiyeen in la helo tirada rasmiga ah ee dhismayaasha ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaana duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ku xigeenkiisa Axmed Kowte iyo xogayaha fulinta dawladda hoose iyagoo kaashanaya shaqaalaha loo tababaray diiwaangelinta guryaha. Waxaana tirakoobkaasi dawladda hoose ee degmada Laascaanood uu ka saaciday in la ogaado tirada rasmiga ah ee dhismayaasha, xogta iyo mulkiilayaasha guri kasta oo ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaanu diiwaangelinay guryaha magaalada ku yaala oo aan markii hore laga haynin wax xoga tiradooda iyo inta ay leegyihiin. Isla markaana waxaanu diiwaangelinay dadka ku nool magaalada oo dhammaantood aanu ka dhignay nidaam digital ah, isla markaana aanu GPS ku qaadnay guri kasta. Taana iyadana way noo hirgashay Ilaahay baan ma hadda iska leh. Waxaanu hirgelinay 5 xafiis oo kala shaqeyn doona horumarinta degmada dawladda hoose. 5 xafiis oo aanu ka dhisnay gudiyo, gudiyadaas oo kala shaqeyn doona wax kasta oo ah horumar, hadday tahay quudin iyo hadii ay tahay horumarinba iyo haddii ay tahay nidaam maamulka dejineed ee dawladda hoose kala shaqeyn doonaan horeen u jirin. Inta badan shaqooyinka ay dawladda hoose bulshada u hayso mishiinka ugu badan ee lagu adeego bulshada degmada
وقاديدك وحانا مددي هالك السنة هيد يقولها نشقين يي أي كقول استينا كس إنا سوء يبيان سدات قالوا أو يسقوا شراء قاديدك اللوجو هذا قبل شذا كوا سوء كم ذيين قاديدك قشن كقادم مقال هذا كوا دامر كيا كوا كلا وحى جستك لا ضيع ترى لنا هبي قاديدك هوري أول هيد دقمدو كوا سوء سمع الله هو هذا قبل شذا سوء يبيني سدات قاري oo ka kooban laba gaari oo xajeeda ah hilugis ah iyo laba iska rogo oo waaweyn iyo gaariga daamurka oo lagu talagalay daamurka lagu shiil jiray iyo gaariga qashinka ayaan soo iibinay waxaan kala soo iibinay rugley waxaan kala soo iibinay hal gaari oo kale oo sagana lagu adeegi doono ee shaqada dawladda hoose ka haysa degmada Laascanood masuuliyiinta degmadu iyagoo ka duulaya baahiyaha ku gadaaman suuqyada sida joogtada oo isticmaalaan bulshada ku nool degmadaasi Laascanood waxay dawladda hoose ee degmada Laascanood ay ka guuleysatay in hooyooyinka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta hore uga ganacsan jiray wadooyinka halkaas oo kala kulmi jireen dhibaato inay ka mid yihiin board qorax iyo siigada dabeylaha wata loo sameeyay suuqa nafaqo oo si casri ah loo dhisay kaas oo ay hadda ku ganacsadaan sameynta suuqa qudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascanood oo aadiyadana ogeeyeen dhibaatada ay ku qabeen hooyooyinka iyo dhammaan bulshada degmada Laascanood sanadihii u dambeeyay waxay ahayd mid ay sare u kacayaan dhismayaasha kale gadisan ee laga dhisayo waxayna keentay in magaalada oo aad u ballaaratay awgeed ay in mas'uuliyiinta golaha deegaanka ay qorshe ka yeeshaan sidii magaalada loo horumarin lahaa waxana taa ka dhalatay in magaalada loo qaybiyo 5 degmo oo mid waliba ay leedahay gudi kuwaas oo gudida fulinta ee dawladda hoose u qaabilsanaan doona kasoo talabixinta degmadooda sidoo kale waxa ay bulshada degmooyinkaasi ka soo gudbinayaan cabashooyinka ay qabaan muddadii sanadka ahayd ee xafiiska ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Laascanood waxa ay hoos u dhigeen khilaafaadkii iyo murankii dhulka ee soo noqnoqon jiray waxana sidoo kale ay hirgeliyeen nidaamka casriga ah ee GIS ka loo yaqaan oo ku cusub deegaanka iyo dawladda hooseba iyadoo dadka loogu diwaan gelinayo dhulkooda waxana taas ay kaalin weyn ka qaadatay xakamaynta muranka dhulka waxa xafiiska dacwadaha yaalay ama aanu meesha intii aanu joognayna soo gaaray 204 dacwadood waxaanu maxkamada gobolka u gudbinay 14 dacwadood waxaanu maxkamada shariicada u gudbinay 9 dacwadood waxaanu go'aan ka gaarnay 144 dacwadood waxa hadda aan wali go'aan laga gaarin oo dhameystirku dhowdahay dacwadahaasi 37 dacwadood nimanka golaha deegaanka ee hadda jooga ee gudoomiye golaha deegaanku u yahay gudoomiye ee gudoomiye ku xigeenka iyo golaha deegaanka iyo xogayaha ee hadda jooga ee dawladda hoose waa rag wada dhalinyaro ah tu jabsan isku xiran badeehantoodu u heelan inay shacabka ku nool degmada Laascanood wax u qabtaan ashuurta ay gacantooda soo wada gasho si ay ugu wada qabto ugu qabtaan wixii dadka ay ka qaadaan inay ummada ku celiyaan waxay rag u heelan inay laamiyo cusub qaarna dhiseen qaarna dhisaan waxay rag u heelan inay nadaafadda magaalada bilicda magaalada ay qurxiyaan waa rag u heelan in bulshadu isdhex gasho waa rag u heelan wixii ay qabteenna waxaan leenahay amaanta badan ina ma fiicna inay dardar geliyaan waxqabadka ay bulshada u qabanayaan ay dardar geliyaan oo halka sida ay u dadaalayaan ay u dadaalaan waxyaalahan ku buurinaya waxa ka mid ah subaxii ilaa habeenkii waa shaqaynayaan hadii habeen waa taagan yihiin waa dhalinyaro aan daalaynin oo ordaya oo soconay waxaan leeyahay ilaahay ha la garab galo ma faaninaya anigu laakiin waxaan sheegaya maadaama aan anigu ay gudoomiye gobolka wixii ay qabteen runtii waxaan leenahay nimankaas inamadiinii ah ee aynu dooranay waxay noqdeen kuwa aynu ku liibaanay waxaana muuqata oo runtii aan sidaa u leeyahay waxaad garan kartaan laamigii magaalada dhexdeeda mar jiray ee weynaa
een sida ay muddada yar ee kooban intay ugu bareereen inay u sameeyaan weliba inta magaalada dhexdeeda aan laamid qodo dul saaraan inta kale hay'adaha ka sameeyaan ila control runtii arintaas aad iyo aad bay bilicda magaalada wax weyn runtii uga qabatay wax qabadkoodana waa ugu weyn ee maaragtay ila iyo hadda la oran karo waxa jira kuwa kale sida maaragtay dacwadaha dhulka oo maaragtay runtii isdul ooli jiray waxa weeye wax badan bay haddeer wax ka qabteen qaar badan bay fuliyeen qaar badan bay kala xukumeen runtii dad daacadnimo u shaqaynaya baa ka muuqata waxa kale oo iyadana dee aan la inkiri karinin sida ay har iyo habeen u shaqaynayaan oo xagga toonbalaynka marka la eego meelaha toonbalaynku maray sida ay u shaqaynayaan oo runtii ay maaragtay wadooyinkii u kala hagaajinayaan iyo kuwo badan oo magaalada dhexdooda ah oo dhul badan oo xudhnaa oo ay fureen runtii waxaasoo dhan bay ku ammaanan yihiin waa rag dhalinyaro ah oo runtii daacada boqolkiiba boqol marka waxaan leenahay raggaas runtii dadaalka ay hayaan haddaynu nahay reer laascaanood aynu la garab gallo waxa aynu kula garab geli karaa wax weeye dee wixii waajibaad ee cashuura ay u baahan yihiin iyo wixii kale ee contribution ee maaragtay iyada lafteedaba inaanu kala qayb qaadanno kadibna aynu la xisaabtanno waxaa muuqata inaanay ahayn dad runtii musuq maasa ku shaqaynaya waxaanu bixinaynaa wax dalkeenii aynu gashanayno oo sida aynu waxa aynu arkayno unba inoo gelayaan qorshaha sanadka labaad ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood u qorsheysan ayaa waxaa inooga warbixinaya maayarka degmada Laascaanood mudane Cabdiraxiin Cali waxaanu qorsheysan hadii alla idmo in aanu dhameystirno mashaariicda horumarineed ee aanu ansixinay sanadka 2022 inaanu qabanno waa run adduun hawl kama dhamaato qabi way jiraysaa laakiinse waxaanu ku dadaalaynaa in aanu inta badan dhammaystirno mashaariicda horumarineed ee noogu qorshaysnayd inaanu fulino sanadkan 2022 intaa haddaan kaga gudbo bandhigii aanu soo bandhigaynay waxqabadkii noo qabsoomay muddadii aanu joognay xafiiska degmada Laascaanood waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood siiba caasimadda magaalada Laascaanood in ay la shaqeeyaan maamulka dawladda hoose iyo golaha deegaankaba qof kasta indhihiisa u macalina iyadoo aad ogtihiin duruufaha ka jira magaalada iyadoo aanu ku soo beeganay xilli abaara iyadoo aanu ku soo beeganay xilli dhaqaale xumo jirto iyadoo aanu ku soo beeganay xilli sixir barar jiro waxaa noo qabsoomay ee aanu qabanay haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waa ka marqaati haddana Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa faanoole farikama qodna hawlaha horumarineed ee ay u baahan tahay degmadeenu ama magaalada Laascaanood intaa kuma dhamma intaa iyo saddex laabkeed baa noo dhiman waxaanu rajaynaynaa in aanu ku guuleysano hawl maalmeedka naloo idmaday ee bulshada noo idmatay inaanu sida ay tahay u fulino waxaan marka saddexaad u mahadcelinayaa golaha deegaanka degmada Laascaanood runtii wixii loo soo doortay ah rag garanaya isla markaana hadaf iyo yool leh ilaahay inaan ka rajaynayno inuu hadafkooda rumeeyo ee ah inay magaalada Laascaanood noqoto magaalo qurux badan la jaanqaada magaalooyinka geeska Afrika qaarkoodna dhaafta insha Allah waxaan kale u mahadcelinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo runtii ah shaqsi wanaagsan ay ku dheehan tahay karti iyo dulqaad iyo odaynimo culayska intaa leeg iyo hawsha intaa leeg ee lasoo dabaashay muddada halka sano aan runtii ahaa hoggaamiye si fiican ugu hoggaaminaya shaqada waxaan kale u mahadcelinayaa xogeyaha dawladda hoose aanu shaqada ugu nimi oo si fiican ula shaqeeyay oo nagu soo dhaweeyay shaqada
xogaya hadda joogo ah nin karti iyo aqoon bale insha Allah waan rajaynaynaa inaan hirar badan oo wax qabad aan wada qaban doono insha Allah waxaan kala u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtiina siiyay fursad tan inaan wax qabadkan reer Laascaanood ay sugeeyeen inaan u dhaqaajino noo suurageliyay waayo hadduusan isagu doorashada qabteen waxaan hadda aan maanta gacanta ku hayno waxa laga yaabo inaysan iimaan lahayn laakiin Ilaahay fadligii doorashada uu noo qabtay wanaagsan ee ku soo baxeen ee dhalinyaro 23 ka degmada doorashada dalka oo runtii degmo waliba ay ka socdo isbeddel weyn iyo horumarin aad baan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid ugu dambeyntii waxaan ku soo koobayaa mahadcelinaya cid kasta oo qayb weyn ka qaadatay horumarka degmada Laascaanood oo ugu horeeya awalan madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii sabab u ah in isbeddelkan gobollada ka socda uu horseed u yahay waxaa kaloo mahadcelinayaa golihiisa wasiirada oo qayb weyn ka qaata dib u dhiska ama dib u soo kabashada dalka gaar ahaan degmada Laascaanood sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa gaar ahaan mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo runtii isna qayb weyn nagala qaatay in degmadu ay heerkan maanta ay soo gaadho waan uga mahadcelinaynaa cid kastoo ka qayb qaatay sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee taageerida iyo isgarab istaagga intaba noo muujiyey waa idin ka mahadcelinaynaa dhammaantiin shukran baan leenahay dhammaan shacabka reer Laascaanood waa shacab dowladiqaan ah runtii jecel in loo adeego taageero buuxdana siiyay dowladda hoose degmada Laascaanood waa uga mahadcelinaynaa si gaar ah waxaan u sii mahadcelinayaa shaqaalaha weynaha dowladda hoose degmada Laascaanood oo runtii ah shaqaale aad iyo aad wanaagsan sida awgeed waxaan ka rajaynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba degmada Laascaanood inay iskaaga garab taagaan lambar 1 in ay bixiyaan cashuurta dadkeenu ma bisla inay bixiyaan cashuurta marar badanna waan ku celceliyay 400% kama badna dadka cashuurta bixiya ee ku dhaqan magaalada Laascaanood deegaanada kale degmada hoos yimaada iska bada waa cashuur lagama qaado magaalada caasimadda ahayd gudaheedina 400% kama badna dadka ay cashuur bixiyaasha haday tahay cashuurta guryaha haday tahay cashuurta gaadiidka haday tahay cashuurta dhulka haday tahay cashuurta ganacsiga sida awgeed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay bixiyaan cashuurta waxa aad ku leedahay magaaladaada wixii aad cashuurta aad u bixiso waayo waa igaho oo igu soo celi waa wax adiga kaa tagay adigana kugu soo noqonaya waxa dadku wada leeyihiin ee danta guuda baana ina wada anfaca waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waynu ognahay magaaladeena waxa ku soo noqnoqday xaalad amni darro waxaan ka codsanayaa inuu ka wada shaqeyno amniga waayo waxaan ognahay amnigu qiimaha uu leeyahay nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam al-amnu wal-iimaan iimaanka waxaa laga horreysiiyey amniga haddii qofka muslimka ah aanu helin amni iimaankiisi ma buuxo qofkii ma tukan karayo masaajid ma tagayo ma shaqaysanayo haddii aanu amni helin sida awgeed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood yar iyo weynba in aynu isu taagno sidaynu amnigeena aynu ilaashan lahayn aynu horumarin lahayn amniga.